waxay la tahay inaad la soo aragnay oo aan soo fahanay muhiimadda uu leeyahay IP address. Haddana waxaan gudagelinaa sharaxaada structure-ka iyo foomka ama qaabka loo qoro IP address. Intaan darsi u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku sheego waxaan soo dhahnay IP address wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah version 4 iyo version 6. Waxaan sharaxaynaa inaga IP address-ka nooca loo yaqaano version 4. Dhammaan koorsigaan waxaan ku qaadanaynaa kaliya version 4. Laakiin nooca loo yaqaano IP version 6 waxaan ku sharxi doonaa koorsiska advanced-ka ah ayaan ku sharxi doonaa markii aan gaarno. Hadda kaliya waxaan qaadanaynaa IP version 4. Waxaan kula kaarbaa inaan ku ogeysiiyo mar kale erayga IP markii aan dhahayo waxaan ula jeedaa IP version 4. Haddaanan dhihin IP version 4 oo kaliya aan ku ekaado IP, waxaan ula jeedaa IP version 4. Waxaan isleeyahay inaan intaas wada fahannay, haddana waxaan gudagelinaa darsigeena. Waxaan baranaynaa marka laba point oo la xiriira IP version 4-ka. Pointiga koowaad wuxuu yahay waxaa ogaataa IP version 4-ka markii la qoraayo wuxuu ka kooban yahay 4 block ayuu ka kooban yahay. IP version 4-ka markii la qoraayo wuxuu ka kooban yahay 4 block ama 4 qaano ayuu ka kooban yahay. Haddaan marka arintan ku tuso, waxaan soo qaadanaynaa 4 boxes. 4-tan boxes waxay u taagan yihiin 4 qaano ama 4 block aan dhahnay IP version 4-ka ka kooban yahay. Mar alla markii la qoray IP address waxaa loo qoraa 4 qaano ayaa la qoraa. Qaanad kastana ama laba qaanad kastana waxaa u dhaxeeyo point ayaa u dhaxeeyo. Waxaa qoreysa qaanada koowaad waxaa dhaxeysa point dot ama point, kadib waxaa leedahay dot, kadib waxaa leedahay dot. Laba qaanad kasta ama laba balo kasta waxaan u dhaxeysiinaynaa dot ayaa u dhaxeysiinaynaa. Sidan ayaa loo qoraa IP version 4. Haddaan marka tusaale ka bixinno oo real ah, waxaan soo qaadanaynaa text, waxaan qoreynaa IP address 192.168.1.1. Haddaan isla fiirino marka IP address-ka meesha inoogu qoran, wuxuu ka kooban yahay 4 block ama 4 qaano ayuu ka kooban yahay. Waa kan qaanada koowaad ama block koowaad. Nambarkan 168 wuxuu inoo matalaa blocka labaad. Haddaan biro bedelo, way iga bedelmay. Haddaan bedelo marka dib u soo celiyo, blockan wuxuu inoo matalaa blog labaad 1.1. waxaan meesha ku haysanaa marka 4 blog ayaan ku haysanaa ama 4 qaano. IP address kasta wuxuu ka kooban yahay 4 qaano ayuu ka kooban yahay. Qaanad kastana ama laba qaanad kastana waxaa u dhaxeeso dot ay u dhaxeeso dot, meeshaana dot, meeshaana dot. Taa marka waa pointiga koowaad oo aan ka qaadanayno IP version 4. Waxaa kali ogaanay inuu IP version 4-ka uu ka kooban yahay 4 qaano, laba qaano kastana aan u dhaxeysiinayno dot. Hadda waxaan gudagelinaa marka pointiga labaad. Pointiga labaad oo aan ka rabo inaad fahanto waxay tahay waxa ogaataa IP version 4-ka qaanad kasta oo ka mid ah qaanadahan waxaa la ogol yahay kaliya in qaanad kasta ay ka koobnaato tiro ka bilaabanayso 0 ilaa 255. Lama ogolo inaad ku qorto qaanad ka mid ah qaanadahan 4-ta ah tiro ka yar 0 ama tiro ka badan 255. Waxaan leenahay hadaan ku soo celino qaanad kasta oo ka mid ah qaanadaha IP address-ka waxaa la ogol yahay kaliya inaan ku qorno tiro u dhaxeeso 0 ilaa 255. 0 ku qori kartaa, 255 ku qori kartaa, laakiin waxaa la diidaa number ka yar 0 sida -2 oo kale ama -4 oo kale ama number ka badan 255. Haddana waxaan ku siinayaa tusaale 3 IP ayaan ku qoraya. Waxaan ka rabaa marka adiga inaad ii sheegto IP-ga saxda ah oo 3 IP ka mid ah. Waxaan qoraynaa 3 IP. IP koowaad waxaan ka dhigaa kaba soo qaad 130.1.1.4.7. IP labaad 200.255.204.0. IP saddexaad 0.0.0.520.1. waxaan ku dareynaa mid afraad 27.29. waxaan ka rabaa hadii inaad video istaajiso oo aad sheegto IP-yada meesha inoogu qoran, midka saxda ah iyo midka qaldan. Midka qaldanna waxaan ka rabaa inaad garato waxa uu ku qaldan yahay. Video istaaji, kaliya ka shaqey, waxaa fiirisaa pointiga koowaad iyo pointiga labaad aan soo qaadanay ku fiiri, kadibna go'aan qaado. Waxaan rajaynayaa marka inaad garatay jawaabaha, hadda waxaan isla fiirinaynaa jawaabaha, isla fiirinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa midka hore. Midka hore wuxuu ka kooban yahay marka hore 130.1.4.7. wuxuu ka kooban yahay tiro ka badan 4 qaano
هذا كم حكو كوبين هاي كو لابو سدح أفر شن قانا يكو كوبين هاي كمركو حالين هاي وقلت و أي بيقدر الصح ما أهم وايو شردي كواد أيو خلافي و أها إنو أي بيقدر يسكا كوبين هذا أفر قانا أم أفر بلوك وحن قد قرينا متكلبات متكلبات سيدا موقتو حكو كوبين هاي مركو هاري أفر بلوك أيو كوبين هاي مركي لا إيغو لنك أفر تبلوك واسح هذا نحن فيرنينا نمبرد أو كوبين هاي ميهين نمبرو هوس إمادو أما ودحيو بتوين 0 إلا لو بقل كونتنيشن أما 0 أه أما لو بقل كونتنيشن أه سو جوجنا لو بقل واسح لو بقل كونتنيشن واسح أي بيدرس كقانات كميدة قانات ولو قري كرا تردان لو بقل إفرتان سيدو كالواسح 0 واسح وحا إماني نمرك أي بيكس دحاد أي بيكس دحاد وحكا بلاوضا 0 0 أوكي ولا سي كرا لكن وحن فيرنا ما كوبين هاي واي أفر بلوك أم أفر قانو أي بي أدريس كم حكوا كوبين هاي شن بلوك سادرت تبحلين هاي ما هن أي بي صح أه سيدوك روح أوسي دار قانات كم إذا قانات ذي سو حكوا قرن ترى أه شن بقول إلا باتن أو كبضن لو بقول كونتنيشن مروح حلين هاي أي بي أو قلت هذا نحن جود قلنا أي بي أفراد هذا نصل فيرن أي بي أفراد أي بي أفراد حكوا كوبين هاي سدح قانو سدح قانو ما دام أو كوبين وحلينا مرك أي بي صح أه ما هن وحالة جربي إنه ككوب نادو أفر بلوك أم أفر قانو نمبر كستو أو بلوك إذا سكو قرماينا وإنه دحيا فروم زيرو إلا لو بول كونتنيشن زيرو كقري كرنا سيدو كالي لو بول كونتنيشن وكقري كرنا كليو حالة الدنيا هي نمبر زيرو كير إيو النمبر لو بول كونتنيشن كبدن